بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. إلهي بانكم هذنينا صلاة مغرب جماعينك سوقيب قليي ونعم إلهي النسيي إن إلهي يقوم بهذا ويان. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار بإلهي. إلهي عز وجل نعمتي ساه haddaan isnidhaana tiriyo tira ku soo kooba ma soo koobi karayn. halka insaankan uu yahay daluum, mid naftiisana dulmiyey oo dulmi geysto badan, kafaara oo ilaahay nicamtiisiina qariyey oo daboolay. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وإن الله لغفور رحيم. الله بقى أيضا labada aayadood inta hore waa isku macno weeyaan, laakiin inta dambe waa kala macnahoodu waa kala duwan yahay. aayadda hore wuxuu ilaahay ku sheegay insaanka ayaa la sifeeyey, waa daluum, waa mid dulmi geysto badan oo naftiisii dulmiyey, oo xaqii naftiisu ay lahayd garan waayey, xaqii ilaahay ku lahaana garan waayey, xuquuqda bini aadankana garan waayey, dulmi geysto badana weeyaan. waa kafaar weeyaanoo ilaahay casa wajalla nicamtiisiina uu qariyey oo uu daboolay. halkii nicmadda loogu talagalay taacadda ilaahay in loo adeegsadana insaanka badankii nicamta ilaahay waxay u adeegsadaan cisyaanka ilaahay. aayaddaasi waa sidaa weeyaan tarjamadeeda luqada soomaaliga ah. aayadda labaadna waxa weeyaan waa tii ku taallay suuratu naxl: wain tacudduu nicmata allaahi laa tuxsuuha waina allaha lagafuurun raxiim. ilaahay nicamtiisa haddaad tiraadaan tiro ku soo kooba baa ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. laakiin allaha ini uumay ee iska kiin leh waa dhaafid badana naxariis badan weeyaan. halka horena waxaa la yidhi insaankaa la sifeeyey oo sifaadka insaanku ay leeyihiin baa la sheegay. aayaddan dambena wuxuu ilaahay sheegay sifaadka ilaahay baa lagu caddeeyey, oo waxaa lagu leeyahay haddaad adigu aad tahay daluum, dulmi geysto badane, ilaahay nicmadiisana inkiray oo daboolay haddii aad tahay haquusan, halka rabbigaana uu yahay dhaafid badane naxariis badan weeyaan. isaguna rabbiga allaha ku leh ee noloshaad haysata kugu deeqay, ee inaad dhimanaysana kugu xakumay, ee meelaad uga baxsatana aynan jirin, naxariistiisa marna haka quusan. waayo adigu daluum kafaara haddaad tahay, isaguna waa ghafuurun raxiim weeyaan. ghafuur dhaafid badana weeyaan. dembi kastoo dadku ay galaan hadday ka soo noqdaan waa ka dhaafaa. waa naxariis badane oo naxariistiisu waa waasic. waraxmatii wasicat kulla shay. ilaahay baa naxariistayda ayaa wax waliba ka ballaaratay baa ilaahay yidhi. xadiis alqudsina ilaahay waa kii lahaa: ina raxmatii taglibu ghadabii. naxariistayda ayaa ka qaalib noqoto ka adkaatay baa ilaahay yidhi cadhadayda. halka ilaahay naxariistiisa waan u baahannahay.
inuu inoo dambi dhaafana waan u baahannahay inuu inoo naxariisto waan u baahannahay allah inoo dambi dhaafo allahna inoo naxariisto marka naxariista ilaahay caza wajalla ayaanu masjidka ku soo galnay ilaahay waa inoo nicmeeyey waxaan isku baraarujinaynaa ee ugu horeeya waxa weeyaan waa alla ka cabsi inaan ilaahay ka baqno ilaahay cabsidiisu waa dardaarankii ilaahay jalla wacalaa ummadihii naga horreeyey oo kula dardaarmay innakana laynagala dardaarmin weeyaan في سورة النساء إلهي وكيلها ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله إلى آخر الآية إنك يكوي إنه الرئيه للكتاب كي ديمها أنصو دجنة إنت بوحن كلا دردار النبا إلهي يري إن دته إلهي أبو رأيك بقان إلهي كعب صدام تقودنا معناها وير علماء الإسلام كو أي صارين وحويان وحي معروف إلهي كفرين لك علي وحي منكر إلهي جل وعلا يشرع جيسو أي كاجوجين كجوكسو إلهي نعمة ديسا هو يكسن ماركتان عسيان كإلهي نعمة إلهي وحادوا يكستا إلهي وناقا وكفري ولبا وناقا إلهي وكفري ووحي نكا دنتنا ويان إلهي مركو إن ليهي صلاة تكدا صلاة وأدقى دنسادا إلهي مركو إن ليهي أنيقى يآمنوا الرميستا إيمانك سوادي دنسادا إلهي عز وجل مركو إن ليهي مساجد كسو حرنادا وبكاليا ووحدقى دنسادا لغو شيغيا أدقى فقيرة أيها الإنسان أدقى فقيرة أسقوا غني إلهي أدقى ضعيف وتاقير أسقوا سوى قوي القوي وإله عز وجل أدقوا مخلوق باتهي أسقوا نواكيكو أبورتي اسككا لها مركا إلهي نحريستي سمرنا كمار بمين dadka oo dhan ilaahay wada caabudana waxba ilaahay uma biirinayaan hadda ilaahay wada caasiyana waxba ilaahay kama naaqusmayaan ilaahay waa qani استحيوا من الله حق الحياة نبي صلى الله عليه وسلم وكيلها إلهي عز وجل كحشود أبو نبي حشودك إلهي حق أولها إلى كحشودان أبو نبي كحشود إلهي صحابة وحيدادين يا رسول الله إنا نستحي والحمد لله رسولك إله يوم أنك إلهي وأنك حشونا إلهينا وأنكم مهلقنا بصحابة ولادين إلهينا وكحشونا ذاتك الله لها إلهي كحشونا ماها إنك أوكليا مقالة هذا الكا لقول لها مقالة إن ماها مقالة هذا الكا وكل لها نبي ومدينة المنورة ذاتك إريادا ونبي كلها أنا وأصحابتي سويان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم وذاتك القرآن كالصفات كوي وناكسنا الله وشيغي أيكو أدونك دوش هذا سعودنا لإلهي باراليه لغا نقضينك وذاتك نبي محمد وكل إيهي استحيوا من الله حق الحياة إلهي كحشود أبو نبي عليه الصلاة والسلام حشودك إلهي جل وعلا وإني يقولها هنا الحق نما وقحشوتان وقحشود أبو رسولك يري لأن صحابة وحيد هذا يا رسول الله إلهي وكحشونا إلهي وننكو حمدنا إلهي وإلهي ونقوم هذين النبي هذا أصحاب مرقام النبي معنا يحشودك إلهي جل وعلا للدون يوم الدون كينو كحشود وحويان مدح يوحي أولي إناد إلى لسد علوشي يهريره وحي هذا إناد إلى لسد إناد آخرة آل حسوسة وقبرك بلايدك وقصو جيسي فتنت قبرك وقصو جيسا إناد حسوسة ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا وفق آخرة دونب نبي قولي هاي أدوية الزينة دي قروح دي بربركيك وكتجاب رسوله أن تحفظ الرأس وما حوى أن تحفظ الرأس ماذا حينا دي لالسي ماذا محاكو يالا حبنها جرب بن آدم كو أيليهين حبنها أقو قيمة بدن بماذا حكو يالا أرقي باكو يالا أرق إلهي كسية كغحشو مقل كي باكو يالا مقل كإلهي كغحشو عرب كي باكو يالا عرب كاغ مركز الله يسهد الكاغ إلهي كغحشو
maskaxdii baa ku taala caqligaaga ilaahay ku abuuray kaga xisho waa inaad ilaalisaa xubnahaas waa xubno muhiima ilaahay baa ku siiyo kugu deeqay inuu kaa qaadana ilaahay waa karay ugu ilaahay uu karaa dad badan oo maanta adduunka dusheeda inagula nool waxaad arkaysaa nicamtaas oo dhan waxay u adeegsanayaan ilaahay inay ku caasiyaan araggii waxay u adeegsadeen ilaahay inay ku caasiyaanoo waxa uusan ilaahay raalli ka ahayn bay ku eegayaan maqalkii waxay u adeegsadeen qaarkeen waxau ilaahay raalli ka ahayn bay ku dhegaysanayaan hadalkii waxay u adeegsadeen hadalle ilaahay uu raalli ku ahayn bay ku hadlayaan waxay nicmada ay haysteen oo dhan waxaa laga yaabaa inay u adeegsadeen ilaahay caza wajalla cisyaankiisii ilaahayna waxa uu nagula socdaa innaka waa dulqaadkiisa weeyaan ilaahay muxuu nagula dhaqmaa yaa dulqaadkiisa uu karay ilaahay dadka hadday aragga ku caasiyaan aragga inuu hal habeen ka qaado ilaahay waa karaa ila dadka u badan maanta mujtamaceennu waxaa laga yaabaa inaan indhaheenna inta badan aan ku eegno wuxuusan ilaahay raalli ka ahayn haddana waagii markuu barya waxaad soo kacaysaa adigoo iska indho qaba waxaa laga yaabaa maqalka inaad u adeegsatid waxa uusan ilaahay jalla wacala uusan raalli ka ahayn haddana waxaad soo kacaysaa adoo haddana maqalkii uu kuu shaqaynaayo qul ara'aytum in akhada allahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru allahi yaatiikum bihi ilaa aakhiri alaaya bal ka warrama baa ilaahayna leeyahay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ilaahay ku yidhi u sheeg bani aadamka waxaad ku tidhaahdaa ilaahay jalla wacala uu karaaye hadduu aragga inigala tago oo maqalka uu inaga qaado oo qulubtiinna ilaahay taabacuu qufulo ayaa inaga soo qaadi kara ilaahay nicmadaas uu karaa ilaahay hal mar keliya dadka inuu aragga kala tago ilaahay waa karaa oo magaalada waagu u baryo dadka 80% wada indhoolayaala yaa ku adeegi yaa dhariga kuu karin xanuunkii kaduudiyaha ahaa ee dadka jajabinayay ayaa reer buu ku dhacay odaygii buu ku dhacay islaantii buu ku dhacay inantii buu ku dhacay shaaqiyadii buu ku dhacay tuug baa u soo dhacay reerkii oo wada kici kari la ayaguna wax biyo u soo dhaamiyay doonayaan islaantii baa aragtay tuug aqalkii alaabta guranaya markaa bay tiri way waxa doonta iska guro biyaha u dhawaraabi bay ku tiri waa kaduudiye waa xanuun halis weyn ilaahay hay naga hayo aamin dhahada waa dhaweytu jabuutu soo maro dadku aqalladii ba ka bixi kari waayeen xubnihii un baa shaqayn waayey markaasuu qofku noqday caag gebigiisiiba caag meel fadhiya waliba xanuunsan oo la xawsan oo dhaqaaqi karayn markaasay tuugii baa madad laga dalbay madad iyo gargaar oo walba noo gurmo oo waxaa doonta iska qaado oo bal maaragtayna biyana waraabi markaasuu ka naxay baa layidhi isagii baaba ilaahay qalbigiisa naxariis soo geliyey wuxuu yidhi war kuwan haddaad wax ka qaadato aday balaayadu kugu dhiciye bal biyaha iska warwaraabi biyihii buu waraabiyey kii baytalmayga doonayuu baytalmayga geeyey jaarkii buu tago wuxuu ku yidhi war dadka xaafadan kaduudiya ku dhacee u gurmado wax u qabto cid dheriga u karisa u diray buu yidhi anigu waa ka tegey bal ka warrama ilaahay tabaaraka wa tacaala maqalka hadduu dadka ka wada qaado habeen keliya laakiin inta badan dadku maanta maqalkii waxaan u adeegsanaa wuxuusan ilaahay raalli ka ahayn araggii waxaa loo adeegsaday inta badan waxausan ilaahay raalli ka ahayn carabkeennii waxaan ku hadlaynaa waxausan ilaahay raalli ka ahayn weliba waa ilowsannahay aalaadkan inagu rakiban inay kaamera ay leeyihiin inay wax duubayaan oo maalinka qiyaamaha ay warrami doonaan banka qiyaamana dadka inta badan maanta way ilowsan yihiin bishan dhinacna waxna waad ku eegaysaa iyada laftigeegu waxbay duubaysaa in la soco sida waxaan iminka aad ugu soo jeedisaan ay wax wada duubayaan hadhowta la soo bixi waad furi doontaa ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون مالك قيامها وحي إلهي ونوغو الشيقي أعداد إلهي عز وجل ذاتك أدوية دوشيد إنتي جوغين أعداد إلهي أها بانك قيامها يا الله سوجو جندونا والله كيني دونا يوكو ملايكتو حقا دبايكا دراعيسو مركاسا إلهي مركا بانك قيام الله كينو
وعمرك كبو حندونا أرجوجي مقلكوجي جركوجي مركز الأورندو أورندونان أيا بكر قيام مركز كذا قان النار توجود الطورو أفكوا الليل النوفرو أيا أورندونان محمد مرخات فرتين ومرجع النوجو حسين أنا قلني كان يقرن إني أستوريني مرجع قعدتي اللبتي أيا دبنتي وهذا شعورنا يسا يدكتي إيشي ما هذا شعورنا يسا أنا كوس كمان نهلل ما نهلل جرنا وانو جيديني كواح ولا بكاء اللي ما تلاقاها اللي يبي يعورنا يا أسواكما الله رب العالمين إلهي بكاء واجي مرك ورانا سجى إن السمايون إن أبو ري سجنا حقي سوادو صون نقطين مرك حشود إلهي ودب لوغ حشود وحو نبيكو كم معنى عليه الصلاة والسلام مدح يوحي هريري كو يالا إلا إلاليو ولغا إلاليو مارتانا إلهي عصيان كيسا علوشا يوحي هريري ومحي علوشا هذا إلى مارتانا مر والبعض إلاليسا اللغمد حارانا خاصة مادة مساجد كان سوق بلعسك أيو كبحي الله لكن وحني حسوسنا يا مقالة أبي بكر الصديق رضي الله عنه يري كنا ندعو 70 بابا من الحلال مخافة من الحرام أن ندركه مخافة أن يدركنا الحرام وحول أبي بكر الصديق تضبات الباب تضبات كالباب كسب قودو ويهي حلال أيان أغتغيني بويري أنك وكبغين هالك حلالين إنه صوغش وأحوال بعلوش كرد معها ألقى واحد مرينيسو وإنه هذا وحلالا هذا الحلال عناء النقطة عابد بالنقونيسا كن ورعا تكون عابدا من أبا هريرة رضي الله عنه وعن نقطة قف حلال مرتاع وحلال عناء النقو ذاتك أنك أبعبا في عن بالنقونية وقولك نبينا عليه الصلاة والسلام ياها اتق المحارم تكون أعبد الناس وإلى هاي كحرمي ونكدروا ذاتك قفك وعبادة الصوبان وعبادة في عن بالنقونيسا عبادة عابد نمدو maaha sida loo kala salaad badan yahay maaha sida loo kala soom badan yahay maaha sida loo kala quraan akhris badan yahay maaha sida loo kala xaj badan yahay maaha sida loo kala cimro badan yahay bal caabidnimadu waxa weeyaan waa sida loo kala waracsan yahay weeyaan warac inaad ahaato qof cala almirtaa toddobaatan kasbi oo toddobaatan kuba ay xalaal ay yihiin ayaa Abu Bakr Siddiq wuxuu leeyahay ayaan iska dhaafaynay anagoo ka baqaynay meeshaas xaraan inay naga soo gasho anagoo ka baqayna caloosha ilaali oo xaraanta ka ilaali oo xaq naaska ka ilaali Hassan ibn Abi Sulaiman salafu hadhihi al-umma bu kamidaha wa ninka la yiri 6 sanadood dhinaca dhulka ma dhigin hadduu jeefanayo fadhigu ku seexanayay 6 sanadood naafshalis intuu gowracday cadkiisa ma cunin 6 sanadood biyo macaan oo naftu ay doonto ma siinay cuntada engegsan ee bilaa dufanka ayuu cunayay hurdadana fadhiga ayuu ku seexanayay biyaha baylka kulul ayuu cabbi jiray maalintuu dhintayna waxa lagu arkay manaan baa lagu arko lagu yiri يا حسان ما فعل الله بك من وراقي خير لغو أركو لغو يقانو وخير لغو تومي يا عيادة هيدي ربك محاد كلاكو لنتيب النوشيك مرقال ربك خير باك لكل مي لكن وان حب السر وجلدي مقليني البانك جنة الله يقوها يا أبو ولي مقلي جنة مرقال سال يقول محاد جنة أدوك الويدي واللغاقا هاي واللغاقا حب السر النوشيك وعلاقا الكداريس كيقا ayaan ibrada maaragtaan warqadaha kutubta marka qoro kutubta markaan baabo asanifo warqadaha kutubta irbada ku qorayay ayaan jaarkayga ka soo qaato ka soo caariyeystay anoo aanan celin ay naftu iga baxday xaq bini aadan intaaba ay soo gashay intaabana jannadii leegaga xabiso albaabka jannada lagu hayaabu waa irbad yar ayaa jannadii looga xabaasay ninka caabidka ahaa ee 6 sano salaatu layl aanan ka tagin jiif dhinacana dhulka aanan dhigin hadduu seexanayo baa ama gidaar ama darbi buu ku tiirsanayay oo tiir buu ku tiirsanayay ama fadhiga tarabbuca la yidhaahdo ku seexanayay baa
irbad yar baa loo xabisay oo jannadii looga xigay. marka ayuha almuslim khusuusan ayuha taajir ayuha almuslim xaquuqda bini aadamka aan iska ilaalino. nabiga sallallahu alayhi wasallam ghazawaadkiisii ghazwad kamid ah inay Uhud ahayd baan u malaynayaa ayaa saxaabadu yiraahdeen ninkaas waa shahiid markaa buu nabigu yiri kalla inni ra'aytuhu fi an-nar buu nabigu yiri kalla inuu janno galo oo uu shahiid noqdo iska daaye asagoo naarta ku jira arkay buu rasuulku yiri alayhi salaatu wasalaam. naarta ayuu ku jiray oo lay tusay buu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. waa ninka dagaalkii balaayu ahaa xagga dagaalka oo gaalo badan buu laayay oo saxaabada agtooda shahiid buu ahaa janno galay oo shuhadada waad garanaysaan. walaa taxsabanna alladhiina qutiluu fi sabiili illah bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun ilaa aakhir alaayaat ayaa ilaahay ku sheegoo la yidhi inay dhinteen ha u malaynina. maxaa yeelay shahiidka gaalada gacantooda ku dhintay ee dagaalka jihaadka dhexdiisa ku dhintay waxau arwaaxdiisu ilaah agtiisay taalla. kaabuu nabi maxamed uu leeyahay may shahiid maaha hadduu xaggiina shahiid ka qoran yahay xaggayga waa ahla naar buu nabigu naarta ayaa ku arkay isagoo ku jira. waa la baaray ninka dharkiisii iyo badeecadiisii baa la baaray. xoolaha muslimiintu ay soo khaniimaysteen waxay ahayd nebiga in loo keeno oo nebigu si cadaalad leh uu dadka muslimiinta ugu qaybiyo ayay ahayd. inta aan nebiga loo keenin ee qismadii nebigu aynan dhicin ayuu goy u fiicnaa buu kala hadhay oo gogashiisa ayuu ku dhex ritay. intaasuu naar ku galay baa la yidhi ninkaas intaabuu naar ku mutaystay. xaqa ilaahay uu kugu leeyahay hadduu doono ilaahay uu kugu cadaabi, hadduu ilaahay doono uu kaa dambe dhaafi uu kaa dhaafi karaa. laakiin xaqa bini aadanka inaad celisid mooyaane ilaahay dhaafi maayo baa la yidhi. marka ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono hanu toobadkeenna ilaahay ku saliya rasuulka. waa dhawatana anoo nool bay igu yidhahdeen uu dhintay. marka waan maqlay laakiin aniga aakhirada unbay sii xasuusiyeen. iyakana ilaahay ha u dambi dhaaf aamiin dhahda. dhallinyarnimada alla gashay allah annaga xaggeega waa cafis, ilaahayna ha u dambi dhaaf. allahu akbar, zamankan waa cajiib weeyaan. caloosha iyo hareerahayga wixii ahaaday waa in la ilaaliyo. man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. ayaa ii damaano qaadaya buu nabigu yidhi, ii ballan qaadiy oo ila ballami oo ilaalinaya buu nabigu leeyahay labada daan dhexdooda wixii ahaaday. waa carabkaa yar ayaa ilaalin. labada lugood dhexdooda wixii ahaadayna waa farjiga. labada ayaa ilaalin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. ballanka nabi maxamed baa inoo qaaday, ma ilaalinaa insha allah dhahada. majmuciin oo dhallinyaraad u badan tihiin. haddii aad labadaa haddaad ilaalisid carabkana waxaa lagu dabraa waa dikriga ilaahay, farjigaagana waxaa lagu dabraa maaragtaan imaa waa soonka badso, imaa guur xalaala iska guurso, arsaaqada ilahay baa ku siinaye. carabka maxaa lagu dabraa? ya laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illah. carabka waxaa lagu dabraa ilaahay xuskiisa, istikfaarta badi, dikriga ilaahay badi, dacwadda ka shaqeeya dhallinyarada da'daada, salaadii miskiidka khayrka ugu yeedh. farjigana waxaa lagu dabraa ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam isagoo dhallinyarada la hadlaaya, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. yaa ururka dhallinyarada isagoo nebigu baaq u diraya ayuu leeyahay. ururka dhallinyaradu nebigu la hadlo wuxuu yidhi ninkii karaya inuu guursa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. qofku markuu guursado diintiisii kala badh buu soo gaadhay, kala badhka kalena ilaahay ha ka baqa buu nebigu xadiis kale ku yidhi. guurkaas farjigaagana uu ku ilaalinayaa,
indhahaagana uu ku xafidayaa haddaad karayn oo awoodii lagu guursanaya maanta aanad haysaninna waxaad ku dadaashaa maaragtaanay soonka buu nebigu yidhi badso isniintiyo khamiistaa la soomaa ayaamulbiidkaa la soomaa soonku waa tarbiyad weeyaan yukasir ashahwa caaisha radia allahu canha waa tii odhan jirtay bidcadii ugu horraysay ummadda nebi maxamed ku dhacday nebiga dabadii waa dherega bay tiri waa dherega oo markay dhargaani caloosha ay buuxiyaan way shishlaadaan oo jidhkooga ayaa cayila shahwadooduna way kacdaa deedna way qooqdaa oo shahwadooda ayaa kacda yaqiintooduna way daciiftaa bay tiri dherega badan shahwadda ayuu kiciyaa gaajaduna shahwadda way jebisaa lidaalika soonku waa cilaaj weeyaan shahawaadkaaga waxa jebinaya waa soonka weeyaan wa ilaa haddaad zawaajka karaysa inaad guursatidna guurka ilaahay baa inoo fudaydiye iska guursada oo guurso gabadha diinta la guurso teed guursan ta quruxda badan leh may hayeegin fadfir bidaata diin taribat yadaaka buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam quruxa eegin nasab ha eegin dhaqaalaha eegin dhaqaalaha ku qaadan quruxna ha ku qaadan reerna ha ku qaadan haddaad saddexdaa gabadha aad guurkaaga asaas aad uga dhigtaa waad ku lugooday ogow waxaad qaadataa buu nabigu leeyahy gabadha diinta la qaado anas binu camaar alasmaci ayaa loo yeedhay aabbihii baa u yeedhoo ku yidhi galabta caroos baa tahee soo maydhoo diyaargarow baa lagu yidhi waa nin dhallinyaro ah oo qurux badan berigaa dhallinyaradu ma haasaaweyn iminka innagu waa iska haasawdaaye zamanka dhallinyaradu waa balaaya adduunyada ka dilaacday dadku berigaa way asturnaayeen oo inankuna dadkiisu waalidka unbuu ka warsugaayey inantuna waalidadeeda unbay ka warsugaysay markaasuu ku yidhi aabbo inan baa kuu soo hello caroos baa tahee caqdigiina iminkaan samaynaynaaye soo diyaargarow dharkaa soo xidho dharkiibuu soo xidhay qaadigiibaa yimidoo gabadhii waa la bixiyo ehelkeediina way joogaan caqdigii baa dhacay isla habeenkiiba gabadhii waa loo wareejiyey qolkii gabadha carosadu ay ku jirtay markuu u soo galay waxay noqotay gabadh yaroo kuusan oo isaga aanan cajabin isagu laakiin waa nin dheer oo cad oo qurux badan maasha allah iyadii laakiin waxay noqotay tu yaroo gaaban oo yar kuusan oo isaga aanan cajabin ila daa'iman dhallinyaradu maxay jecel yihiin ya gabadhaha dhallinyaradu maanta ay jecel yihiin waa gabadh uu doonaya sida isagu uu doonayo in loogu abuuro markuu galay buu arkay gabadhii iyaduna way ku faraxdeen ninka quruxdiisa iyo suuraddiisa iyo isagii laakiin ma cajabin markaabay ku tidhi ha nixin bay ku tidhi ha murgin khayr baa laga yaabaa ilaahay wiilkaa soo dhex mariyay ha murgun bay ku tidhi markaasuu hadalkaygii buu ku farxo wuxuu is yidhi kollay hooyadaa iyo aabbahaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayri ku ogyihiine ilaahay casa wajalla taacadda waalidkaaga kugu hoojin maaye waalidkaaga iska adeeco iska barakayso habeenkii ugu horraysay u caroos galay ayaa ilaahay ducadii u aqbalo caloosheediiba isla markiiba ilaahay ilmuu dhigay ilmihii wuxuu noqday imaam maalik binu anas buu dhalay ninkaasi imaam maalik binu anas madhabkeena shaaficiga sheekheena imaam maxamed bin idriis ashaaficiyi raximahullah macallinkii uu cilm alxadiiska iyo kutubta uu ka bartay ayuu wiilkii yaraa dhalay baa ladhi wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku xurtay imaam daar alhijra imaam haddaad gabadha diinta la aad dooratid awlaad barakaysan oo culamaaya oo ilaa qiyaamaha adigana kuu soo ducaysa ilaa qiyaamahana cilmigooga ummaddu ay intifaacsato ayaa ilaahay kuu soo dhex marinaya lidaalika farjigeenna waxaan ku ilaalinaynaa waa soonka iyo guurka xalaasha carabkeennana waxaan ku ilaalinaynaa waa ilaahay dikrigiisa iyo maaragtaan iyo cibaadada iyo diinta man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ayaa ii ka damaano qaadaya labadaa daan dhexdooda wixii ahaadoo carabka iyo labada lugood dhexdooda wixii ahaadoo farjiga ayaa labadaa ilaalin buu nebi maxamed uu leeyahay oon aniguna marka qofka ilaahay ka xishoonaya waa inuu cawradiisa ilaaliyaa waa inuu carabkiisa ilaaliyaa waa inuu araggiisa ilaaliyaa waa inuu maqalkiisa ilaaliyaa waa inuu hadalkiisa ilaaliyaa waa inuu caqligiisa ilaaliyaa waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya qofka aakhira doonkaa buu nebigu leeyahay
زينة الدنيا وكتجاب النبي عليه الصلاة والسلام آخر دون هداتها الدنيا الزينة إذا ما جعلانيس والنبي قلنا عليه الصلاة والسلام الدنيا إنك الدنيا والرادينينا ولكن النبي قلنا محمد عليه الصلاة والسلام الدنيا النبي محمد إذا أيار رادين يسود دون يسي والله بندق النبي قلنا عليه الصلاة والسلام جبريل بسود عليه السلام نبي السماء كما قال الشنقد يا جبريل شنقد سوا محي وملك بور وملك الباب جنة وإلى هذا الباب سمد وإلى هذا ما تلفري الباب قام ما تكور لما فرم النبي يوري جبريل ملك بكسود دقي ملك قاسم ما تكور الله ما يوم النبي يقول عليه الصلاة والسلام وكان ملك يا سلام وملك إلى هاي الصدري مالك أنت كور السماء قاسي أدونك عجاه مسودين الباب كسمد كوي الله مالك تعالى فرينا مالك تكور الباب كالله مفرين ملك يبقى النبي السلام عليه الصلاة والسلام مرقاس يا محمد رب قام السلام كاجسدا رب العزة وحو كلية هي لبك الدورة يا اللي قال لبك الدورة لبا متكون قاضو أنا جعلك عبد الرسول أو ملك الرسول لبا متك كلا دورة ما وحى كادك ناب رب ذا كلية هي بقر بكادنا بقر الدون كودن لملك السيء والنبي نمتنا ودر تاي الرسول مسوحا كادنا الدون إلهي ومسكينة ومالنا عنايا مالنا قضايا والنبي والرسول لبدا كلا دورة النبي القويد عليه الصلاة والسلام نبي قرار كي يقعد كلي ما قادره وعو نبي قويد صاحب جبريل قويد صاحب جبريل بنبي وصداوه جبريل باكويري تواضع لربك يا محمد ربك ما دام كوبن دي لبدا الريموت هي دول اسدق سمايو ربك دولك اسكو دغبوت بمعنى تسريسها قادمه تهوسيسه قادبا لويري بقورتويدا اي نبينimada بقورتويdu ay la socoto ha qaadan weeyaan ee waxaad qaadataa nabinimada ma aragtaan miskiinimada kulli faaqsan labada qaadaba nabiga lagu yiri kaleey salaatu wasalaam markaas uu yiri ayuu hal malak bal abd ar-rasuul waxaan qaatay oo doortay inaan ahaado adoon ilaahay oo ergadiisi oo rasuulkiisii ah ziinada adduunyada nabigeena baa ka tagay kaleey salaatu wasalaam لكن الدنيا قادر لها المانت الدنيا قلبي لكوينات ولكن النبي محمد عليه الصلاة والسلام تواضع ما نقول ربك أو تواضع وصاحبك جبريل عليه السلام آيات الله عجيب السيو كويري تواضع لربك برقاب النبي يقول أدون رسولها اللي يقول أدون رسولها ومحي معناه يقول وكمالنا والقضي ومالنتا قبل إلهي وويدي سنيا مالنا وحن عنا أيان هليا مالنتا وحن عنا هلنا إلهي وكم هذا رسولكم أقل لديس أي يمجري صلاة الفجر مركو قبح وقت الإشراق عائشة رضي الله عنها بنبي قوت بجري وحلا عنا الله قوت أقل كما يالان ما يا رسول الله ما يالان برقاب النبي يقول هاي حفص وتجايا أم المؤمنين وحلا عنا أقل كاغا ما تبي يالان وما هيسا ما يا رسول الله بيما هنا الباب ما يالو مرقابو مسلم هو تجاي وحلا عنا ما يالان ما يالان مرقابو النبي يقول رجل اسكب الداي وما صومنا هاي اسكب الداي وما صومنا هاي خلاص صوم كيسوس كودا جري انتظر هدين السينا أضيع عجب سنة وعنايي أضيع عجب قليل ويدنا وككعي النبي من عيبين دليل لك مشيقين وهذه النبي عليه الصلاة والسلام أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها واتينا هاي بالبان نوبلتي أدنا باللباب أدنا بشي صدحات واللحدا مع المولي اللحدا هبين أيام السومري سيتري أغلب النبي محمد بريان دبل ساري أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وحل ويدي لحدا مع المولي لحدا هبين هذه مريقة دبقى للسارين ومحاك قوتين سنة تكون وليدين وعيدنا لبدا من مدوما هنحولين أنكم بيها يتبرتا بيها يتبر بالعتكا لكم ألو شاكو قمان دبا كابح
bari baan moogtahay annagoo khaarijin oo jamaacado lugaynayna timir baan sidanay markaa jamaacadkii waxay yidhahdeen timirtan wayna cuslaysisee waana lugayaan jamaacaddu waan lugaynayna markaa Jabuuti dhexdeeda waddanka dhexdeeda ahay bari hore markaasaan yidhaa timirtaan cunno mid baa ra'yi soo jeediyo wuxuu yidhi bal amiirow maanta waxaan jarrabaynaa timirta ha ku cashayno oo ha ku quraacano oo ha ku qadayno oo bari daban ha ku quraacano oo bal han eegno markaasaan hay waayahay ma isku raacdeen ha waan isku raacnay bay way cuna timirtu markaa waa lagu quraacday biyo la cabaa waa lagu qadeeyay haddana biyo laga dabageeyay habeenkii markay gaadhay jamaacadii nin walba wuxuu caloosha ulunaysa amiirow ee raashinka noo kariya markaas xadiiskaasaan xasuusanay allahu akbar laba bilood ayay timir iyo biyo cunayeen asxaabta rasuulka Abu Hurayra radiyallahu anhu al-Sufiyi masaajidka nabigeena deganaabu kamid ahaa ee masaajidka nabi Maxamed ku i'tikaafi jiray ee nabiga afkiisa wixii ka soo baxay weelayn jiray ee ummadda cilmiga u reebay buu kamid ahaa dabaq timira nabiga loo keenay calayhi salaatu wassalaam markaasuu u yeeray fadaala wiilaa fadaala timirtan qaado ninkiiba laba timir si uu nabigu raga ahlu sufaha waarag masaajidka nabiga gadaashiisa deganaayeen magaalada Madiina qareen iyo qaraabada kuma ilahayn hadiyada nabiga loo keenay nabigu wax ka siin jiray sadaqadana iyo kaabala siin jirayba Abu Hurayra Allah raalika noqday wuxuu yiri xabad baan markaa ayaan mudmuudsaday xabadii kalena halka guntiga ayaa ku xidhay markaa uu nabigu yarka calayhi salaatu wassalaam ya Abu Hurayra uu nabigu ugu yiri xabada halka maxaad u galisay ii sheeg wuxuu yiri hooyadayba hadalka joogto ayadana xabadana u geeyno quud ha ka dhigatay buu maanta kana abaar baan sheeganaynaa oo noloshiiba adkaatay baan leenahay oo shaqo la'aan baa laga cabanaya war shaqo la'aan ma jirto dharag baa jira dharag nicmada intay naga badatay ayaa shukrigii baa yaraaday shukrigii dadka maanta inta daragu u dhibaayo iyo inta gaajadu ay dhibaysa caalamka yama badan ya daragu inta u dhibaya badan dhakhtarada soo dhan iyo farmasiyada weydiiya doktorada wareysta dadka doktorada u tagay iska daweeya ee xanuun ka cabanaya ma dadka fuqarada mise dadka maalqabeennada war dadka xanuunada ka cabanaya maalin walba farmasiga dawo ka iibsanayay ku sii socday ka soo guraya dawada ma dadka masaakiinta gaajoonaya wadooyinka seexdaba mise waa dadka waxay cunaan intay heleen cuntadii ka badatay bal ka jawaabada waa dadka dhargi weeyaan waliba inaka dhulkeena wali balaayeena ma soo garin waa nabad qabnaa jasiirat al-arab hadda tagtaan iyo wadanada Europa iyo qaaradaha adduunka la leeyahay horumarin lagu leeyahay dadkii waxa loo sameeyo in baabuurta ka dhaadhaco haddaad caafimaad rabtaan lugeeya haddaad caafimaad rabtaan cuntada joojiya baa lagu leeyahay cuntada yareeya reemiga iyo reemagaalka mid ka caafimaad badan sababtu maxay tahay waa cunto yariya socod badni reemagaalka maxaa la xanuun bateen oo cunaya oo fariisanaya gacantii afkii baa kala joogsan waayay laxoox buu soo cuni uu soo kici beer buu cuni uu ka kici 12 kana hilib geel buu cuni labadana xaafad uu tagi wixii la kariyay buu cuni haddana galabta wax cuni haddana caawa wax cuni 7 jeer buu wax cuni war magaal baa noqday gaalada 7 caawa wax ku cuntay umada xool cunaysa ka warasada loo تعيش حياة التعيش مع النبي محمد ومضى وحو بري نبي الصحابة يسوي وحو بري حياة المجاهدة وحاول نبي الصحابة يسوي تربية عنت يران عنت الله يريو إن عبادة الله بديو إنت عد الله كرديو إن الله اللون دوابو إن أدونك أويهي ما لدتك من هذا كبدقيسا وأدونك الراحة إلى الأولي سقي ما اسكتي إذا أدويدي ويرمي أنا وحاقاتين أنا هذا الدور رسوله الدور رسول النبي قلنا قضيين وقاتوا عليه الصلاة والسلام بركوا النبي الساقي الله بندقين وقاتين وخيار كان النبي وقاتين أي النبي صلى الله عليه وسلم رأيه السينة وهو بندقين النبي حاسس يسيبه بندقين
markii madiina loo soo hijrooday dhaqaalihii islaamku uu kobcay ayaa xaasaskii nabigu waxay ku guuxguuxeen ay ku yar dhexdooda hadal qaadeen in masaarifu nabigu sameeyo oo reer walba bil meel loo saaro ilaa waa la jihaadayay xoolaha la soo helayay xoolihii nabigu saxaabada u qaybinayay markaasay arkeen dhaqaalihii kobcaya iyo saxaabadii oo maaragtaan adduunyadooda ay biirayso markaasay yidhaahdeen dumarkii nabigu dhexdooday tashadeen nabigu hadday tolo bil ha noo sameeyo nabigu allah waxyoodo waxaa lagu yidhi dumarkaagii adduunyaa soo gashee ka hijiro baa lagu yidhi ka hijiro markaasuu ka hijrooday nabigu sala allahu alay wasalam reerihiisii magaaladii madiina waxaa gaadhay war cajiiba oo la leeyahay nabigu xaasaskiisii uu furayba abubakrin sidiiq ayaa u tegay inantiisa caaisha aabba nabigu wuu ku furay maya ima furin waa maxay waxaanaan maqlay waxay tihi nama furine laakiin uu naga hijrooday nebigu oo bil hareeraheed nooma iman nagama soo ag wareegin meelahaasuu nebigu iska seexdaa calayhi salaatu wasalaam masaajidka iyo meelahaabuu iska gurladaayu iska seexdaayo nalama hadlo haddana cumar baa socday xafsuu u tegay yidhi ma lagu furay maya layma furin xaasaskiisa nabigu cid ma furay maya ma furin maxaa dhacay ii sheeg haddana waxay tihi adduunyaan hadal qaadnayoo uu naga hijrooday nebigu markaasi arrintii baa nabiga markaa gaadhay markaabuu nabigu xaasaskiisa u yeedhay haddaba markay soo degeen aayaadkan ku yaalla suuratul axzaab aayaatu takhyiir ila isagiina kala dooraan laga yidhi xaasaskii nebi maxamed waxaa la leeyahay ayakuna ha kala doortaan ilaaha iyo rasuulkii aakhirada oo dhinaca iyo adduunyadii zinadeeda oo dhinaca ha qaataan labadaa mid ha kala doortaan markaabuu nebigu ka bilaabay caaisha radia allahu canha caaisha waatuu nebigu xaasaskiisa ugu jeclaa markaabuu nebigu caaisha u yeedhay caaisha kaalay buu yidhi soo fadhiiso aayaadkana dusheeda ku soo degay aayaadkaasina ininkay nagu socdaan ininka aswaaj annabiy sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhunna markaasaa lagu yidhi waxaad kala dooranaysaa ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira jannada oo dhinaca iyo adduunyada iyo zinadeeda oo dhinaca labadaa kala dooro haddaad adduunyada iyo zinadeeda aad dooratinna waan ku furayaa si fiicanna waan kuu furayaa xuquuq waxaad igu lahaydna waa ku siinayaa adduunyadaadana waa lagu furayaa markaabuu nebigu ku yidhi weliba inan yar baa tae go'aan qaadashada ha ku degdegine aabbaha abubakrin sidiiq iyo hooyada u tago arrinkaas waa arrin culus weeyaane keligaa go'aanka ha iska qaadanino ha ku boodine oradoo aabbaha ka talageli buu nebigu ku yidhi markaabay tidhi yaa rasuul allah ma ilaah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro ayaan kala tashanayaa bay tidhi aabbahay haddaan go'aankayga qaatay waana kuu sheegayaa ee go'aankayga cidna ha iga sheegin ilaahay rasuulkiisii aakhira ayaan qaatay maanta intii ka dambaysana adduunyo dambe kugu hadal qaadi maayo bay ku tegey markaabuu nebigu sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisiibuu mid ugu tegey uu u bandhigay sidii isaga malagu ugu bandhigay ayuu nebigu xaasaskiisiina ugu bandhigay mid walba waxay tidhi ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadanay ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadanay daadna maalintaa intay ka dambaysay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu wax cunana way la cunayeen hadduu gaajoodana way la gaajoonayeen hadduu gaajo ku agseexdana way iska agseexanayeen hadduu wax gacanta geliyena gacanta way la gelinayeen waa nebi awood wuxuu ilaahay geliyey hadduu nebigu yidhahdo ilaahu dhagaxan dahab ka dhig ilaahay dahabka waa ka dhigi karaa gacantiisaa baraka lahayd bashiir bnu caqraba radia allahu canhu saxaabiga la odhan jiray isagoo yar buu ka sheekeeyey fii saxiix albukhaari aabbahay khaswadii buu baxay jihaad mujaahidiintii buu raacay buu yidhi markaasaan magaalada madiina duleedkeygii baan istaagay markay ciidanku ay soo noqdeen aabbahay baan ciidankii ka dhex waayey buu yidhi markaasaa nebiga u imida calayhi salaatu wasalaam markaasaan is hortaaga yaa rasuul allah aabbahay waa kii ciidanka raacay maxaa ka reebay markaabuu nabigu iga jeestay markaabaan xagga kala istaagon ku idhi yaa rasuulallah aabbahay ciidankan ula socdaa maxaa ka reebay markaasaan arkay nebiga indhihiisa oo illintu ay ka qubanayso markaasaan gartay aabbahay inuu shahiiday markaabuu nebigu kor ii qaado wuxuu igu yidhi yaa bashiir maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn inuu nebi maxamedna kuu noqdo aabbaha oo kale caaishana ay ku noqoto hooyo
markaasaan idhi radiitu yaa rasuul allah raalli baan noqday raalli markaasaan idhi nabi allow carab jabaqaan leehe ilaahay ii weydiiye carabkaa jabaqadale ilaahay inuu iga qaado markaabuu nebiguna soo saara carabkaaga waa ugu tufay nebigu sala allahu calayh wasalam carab jabaqadii maalintiibaa ugu dambaysay madaxiibuu nebigu gacanta u saaray ilaa adoon buu ahaa ma og tahay saxaabigaas isagaa ka sheekayn doona 90 jir buu gaadhay daadiisu timaha oo dhan baa caddaaday baa la yidhi walaakiin meesha nebigu gacanta uu saaray bar madoobay noqotay baa la yidhi timihii waa madowgoodii nebiga karaamada ilaahay uu siiyey ee jirkiisa mucjizaadka ilaahay uu ka daahiriyey uu karayay nebigu inuu yidhaahdo ilaahay reerahaygu gaajooni maayaane diintaada ka shaqeeyaaye dhagaxda dahab iga dhig uu karayay laakiin nebi maxamed waxaa la yidhi kala dooro adduunyada oo dhinaca iyo maaragtaana iyo diin boqortooyo iyo risaalan oo dhinaca iyo addoon inaad noqoto miskiina oo nebiga kala dooro dadna nebigu wuxuu qaatay inuu noqdo addoon rasuula inuu qaato dariiqaabuu nebigu innaka inoo jeexay marka adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh laakiin ha jeclaan baa lagu leeyahay adduunyada innagu dadkeennu inna way ka shaqaysataayoo way ku mashquushay inna adduunye ma hayso laakiin adduunya way jeceshahay waxaanan haynin haddaad jeclaata ka waran soo waa lima saxaabada rasuulka kuwii adduunyada haystay ayaa jeclaan waaya adduunyada kuwii adduunyada haystay may jeclaan daacadda ilaahay bay u isticmaalayeen adduunyadooda ninbaa u yimiday nin buu u yimiday ansaariya waa nin ansaariya u yimiday qisaduna waxay ku taallaa kitaabu imaam axmed masnadkiisa wuxuu hi beertayda geed timira oo beertaada ku yaallaan u baahanay inaan ku tallaalee beertiisaa midha ficnayd ee geed timira walaalisii markaa ku siin maayo geed iigu bedel geed midhaha beertayda ku yaalla kuugu bedeli maayo buuhi iska soco ninkii baa nebiga u sheegay sala allahu calayh wasalam walaalkii baan hal geedoo timira weydiisto uu isiini waayee nebi allow adigu ii weydii markaabuu nebigu ninkii u yeedhay reer madiina wuxuu hi nebigaa ku yidhi waryaa geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga beerta hebel xiga markaabuu nebigu hi sii markaabuu yaa rasuul allah ku siin maayo markaasuu nebigu ku yidhi bicniihi binakhlatin fi ljanna geed timira oo jannada ku yaalla beer timiroo jannada ku taalla haddana ku bedelo markaabuu ku bedelan maayo uu iska aamusay markaa nebigu sal alla alay wasalam abu daxdax radia allaahu canhu oo meesha fadhiyey oo arrinkaa la socdoo maqlaayay ayaa ninkii iyo u tago wuxuu ku yidhi anigoo geed timir oo beertaada ku yaallaan u baahanahe beertayda timirta intay la eg tahay oo dhan maygaga wada bedelo geedkaas inta beerteedu ay tahay oo dhan geed timiroo beertaada ku yaalla ma ku bedelan war maad igu ciyaaraysaa wallahayna kugu ciyaaray ee maygu bedeli hawa kugu bedeli kaale beertaydii la wareeg geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga walaalkay beertiisa xiga iigu bedel waa hagaaga qaado adiguna kaale beertii la soo wareeg abu daxdax uu soo socday islaantiisii iyo ubadkiisii oo beerta dhex jooga oo weliba aqalkuu deganaana uga dhisan yahay ayuu u qayliyo wuxuu ku yidhi ummu daxdaxey beertan ilaahay baan xaggiisa u xawilanay aakhiradan u xawilanee ka soo dhexbaxo ciyaalka ka soo saar markaabay ku tiri iyadiina xawaalada beerta aakhira aad noogu xawishay wallaahi waad ka macaysay bay ku tidhi dukaankaaga haddaad tiraada islaantaada ku tiraada dukaankii yaraa ee masaariifta aan inooga qaadayay baan masjidka ku wareejiyey may kaa yeelaysaa tolkaabay kuugu yeedhaya koran u waashay xidhxidha dadku beriga rag iyo haween isku aragti bay ahaayeen dad meel keliya u jeeda bay ahaayeen dadkaas ma kala jeedin ma kala socon way wada socdeen halka nebi maxamed u jeeday saxaabadu u jeedeen halka saxaabigu u jeedo ayay islaantii ilmuhuna u jeedeen markaabay tidhi waad ka macaashtay bay ku tiri maanta tijaaradda ilaahay adigayni dhex martay waad ka macaashtay markaasu abu daxdax nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam yaa rasuul allah geedkii timirta ahaa ee hebel aad u doonaysay waan keenee
geedkii timirtu ninkii uu iska diiday ee jannada ku yaalay ballanqaad markaa buu nabigu ku yidhi kam min cidqin raddaahin liabi daxdaaxin fi ljanna imisa ilaahay u diyaariyey geeda timira oo intay midhihii bislaadeen ay noqdeen booshaamo ay noqdeen oo jannada ku yaalla ayaa ilaahay abu daxdaax u diyaariyey buu rasuulku yidhi geed timira oo jannada ku yaalla ninka loo ballan qaaday ma dhici karta isagu naar inuu galo yaa ma isagu jannu galayaa waayo ninka geed timira loo ballan qaaday bimacnaa isagu waa ahlaljanno markaa saxaabadu waxay haayeen indheergaratay haayeen war maxay haayeen indheergarad inaku indheergarad maxaa u taqaanaan kuwa hay-adaha la shaqeeya indheergarad iyo kuwa salaadna tukanaya siyaasadda ka hadla siyaasadda taariku salaa maqaaciduu fadhiisan habeen iyo maalin waxaa loo diray buu ka sheekay wixii dadkiisa ahayd u iloobay kaabay soomaalidu u taqaanaa khabiir indheergarad indheergarad waa ninka naftiisa yaqaana waxa naftaada u wanaagsan waa inaad garataa waxa rabbiga u wanaagsan waa inaad garataa waxa reerkaaga u wanaagsan waa inaad garataa waxa dadkaaga u wanaagsan waa inaad garataa waxa dalkaaga u wanaagsan waa inaad garataa hantida dal uu leeyahay hantida ugu wanaagsana dal uu leeyahay waa dadkiisa indheergaradku waa ninka dadkiisa wanaajiya oo dadkiisa ka shaqeeya indheergarad waa ninka dadka islaaxooga ka shaqeeya waa ninka diinta ummadda baraya waa macallinka qur-aanka dadka baraya waa daaciga ummadda dhex socda waa caalimka rabbaaniga ee masjidka dhex fadhiya ee ummadda ilaahay ku xidhaya waa daaciga mutajawilka ee jawlaynaya ee tuulan miiga intuu reereer u dul tago dadka ilaahay ku xidhaya kaasaa indheergarada kaasaa mustaqbalka waddankiisa iyo mustaqbalka mujtamaciisa dhisaya ka shaqaynaya allah inuu dambi dhaaf salaadii cishaay baa la galay masaajidiinuna waa isku dhowdaho eedaankiina waan maqlaynay salaadiina waa la galay inuu diinta iyo dacwadda iyo khayrka ka shaqeeya u diyaar hadal murtidii insha allah dhahada inaad naftaada islaaxisaa indheergaradku waa ninka naftiisa waxay ku islaaxisa yaqaana indheergarduhu waxa weeyaan waa ninka reerkiisa qoyskiisa diinta iyo akhlaaqda wanaagsan ku tarbiyadeeya indheergaradku waxa weeyaan waa ninka mujtamaciisa dadka dalkiisa ku nool ilaahay rasuulkiisa ku soo xidhaya ee dadka hagaajinaya kaasaa indheergarada saxaabadu markaa indheergarad bay haayaan aakhirada ku xisaabtamayeene adduunyada maba arkaynba adduunyada waxay u arkayeen inay tahay maaragtaanay ku meelgaad meel aakhirada daarteeda laga sii dhisanayo ku arkayeen marka insha allahu tacaala kuwa diintooda qabsada ee diintooda ka shaqeeya ee dacwadda iyo khayrka ummadda ugu yeedha ee naftooda islaaxiya allah inaga dhigo insha allah soo diyaar ma nihin allah inagu anfaco haddii laynaga dalba diinta inaan waqti iyo dhaqaala ku bixinana soo diyaar ma nihin waida stunfirtum fanfiruu nabigeennaa yidhi haddii laynaga dalbo inaad diinta u baxdaan buu nabigu war diinta u baxa markaysa soo diyaariya insha allah habeen dambana jimco waa markaska kulankii diineed baa markaska ka jira ka soo qayb gala insha allah dembigeenna allaha dhaaf dembiga waalidiinteenna allaha dhaaf diinta allah inoo macaaneeyo maralkeenna allaha shaafiyo mowtaadkeenna allaha u naxariisto amni iimaanka allah inoo siyaadiyo dad badan oo walaalaheenoo ducadoon ayaa jiray qof allii qofkii kurbaysan kurbada allaha ka qaado dhallinyarada guurdoonkana guur xalaala allaha siiyo gabdhaha guurdoonkaana wiilal wanaagsan oo diin iyo dabeecad wanaagsan allaha ku hagaajiyo maciishadan ciriiriga allaha inooga saaro muslimiinta quluubtoodana allaha mideeyo muwaafiqay midnimana allaha ina siiyo shaqaale diinada la aqbala allaha inaga dhigo waalidiinteena wixii dhintay xaq nagula allaha u naxariisto innakana allah inooga daba naxariisto sala allahu calaa nabiyina muxamed